السلام عليكم. maanta ani nin saaxiibkee waxaan joognaa meel loogu talagalay xayawaanaadka, gaar ahaan kuwada duurjoogta ah iyo dadka inay ku wada nastaan, gaar ahaan dawacada iyo shimbiraha iyo masas haddiiba ay jiraan. meel waxaa jirta hawd ah oo iga dambaysa iyadana waynu tagi doonaa. marka bal ibraahim waxaa ka warantaa meel noocaani oo kale ah haddii ay soomaaliya jirto? ma jirtaa? ma ogtaha ogaalkaaga dadki iyo loogu talagalay? iyo waa soomaaliya haddii ay jir leedahay horta waa waxaan u malaynaa in la gadan lahay mar hore dhul ahaanaaba la gadan lahay? miya dhul ahaana loo gadan lahay, macnaha goof ahaanaaba loo gadan lahay? waa la gadan lahay leedahay. hadda sida hadda meeshaan kusoo galna waxaa si furiya haye oo bilaa lacag ah sax tan ugu yaraa waxay noqon lahayd in maxaa lahay maanta aa ku galno lacag $5 beertaas la soo galayo. beertaas la soo galayo ha macnaha $5 ku soo galaya, ma $1 $2 si fiican haye. meeshaana waxaa waaye waa meel degmo u dhigmato, haddana aanan lagaa rabin wax surface ah sax, oo aan lagaa rabin lacag. bal ka war, meeshaan hadda u jeedid xayawaanada ku xariisan sida ariga, lo'da, fardaha, doofaarka, shimbiraha, maxaa la yidhaahdaa wax walba iska jooga. dadkan waxaa la yidhi geeskaas iska fadhiista, kuraasaa loo dhigay oo ay ku nastaan, shimbiraha dabooqooday ku raaxaysanayaan, waad u jeedaan halkaas. marka meel noocaan oo kale ah hadda soomaaliya haddii la helo xataa waxaa leh dhulkaaba laga qaadan lahayba? in dhulkaa laga qaadan lahaa aye. tan kale dhig ka jirtaa waxay tahay dhulka dadaa haysto sheeganaa inay leeyihiin, haddana aanan maxalamakumanaafacsanba haddii loo samayn lahay sidaana ay tahay dagaal ay ka xigaan. hadda meeshaan aad u jeedid feeri shimbiraha la soo gelshay, dadka degmada xaafadda way isaga raaxaysanayaan, adigana iska dadaawaha lagu yiri biyahana loo sameeyey a baxaya soo galaya biyaha laftooda waxaa waaye waa biyaha waa kaa saxtaa meel ka baxaya dadku soo noqonayaan way baxayaan, haddana xaggii ka soo galayaan meel kale koray ka soo degaya waa kaasa halkaasi ka soo degayaan. waa meel ay dhammaystirantaha dooro ee ugu yartaa ee ku dhex jirta bahalkan xuurta ama bolomboolada loo yaqaana xitaa waa kana isaga raaxaystaa la yidhi. dadka waxaa loogu qoray halkan bliis cunto lama siin karo, cunto gaaraa la siiyaa. cajiib, waa wax laga fikiro waaye ya kaagama baahno. waa ya midaas doorooyinka caadiga soomaaliya waa kuwaasaa ay yaqaaniin. ibraahim baalka ma taqaana meesha ku jira? ya baalkaas meesha ku dhakan lakin soo gumays mahayn maya maa kan kafiirka kalakis ma jeedid kamid doofaarna maahane doofaar waay doofaar maya gumaysa umalaynaya okay gumays geeduhu fuulaaya gumays ma waxaan ka wadaa kii oo senta maxaa lahay senta dheera ii sheeg doofaar waaye. marka isagana wuxuu ka mid yahay kuwa meeshaan lagu hayo. beertan aad u jeedaan akhyaaray waa beer loogu talagalay xayawaanaadka, laakiin inta badan waxaa loogu talagalay kuwa duurjoogta ah ee mar walba jiqda ama hawdka u baahan inay ku noolaadaan. UK waxaa ku badan dawacada oo markaasi doonaysa meel ay ilmaheedii ay ku ilaashato. marka saas darteed waxaa loo baneeyey beer dhan oo aad u weyn, ugu yaraan waa 3 goof oo dhan oo ay markaasi xayawaanaadka ay inay ku noolaadaan lagu ilaalsho. bal ibraahim ka war arrinkaas. keliya beerta ma lahan in xayawaanaad keliya, waa recycle bin leedahay, qashinka meelaa ku ridid aye dheere, qashinka xataa meelaa ku ridid uu leeyahay. cajiib aye, dadkii waa kaasaa waa iska sheekaysanayaan, way wada socdaan sidaasi oo kale. xitaa markii dadka ay daalaan kuraas ayaa loo sameeyey si aroortii hore kuraastaas ay isaga nastaan ama shimbirahaas awoqoodii ay ku nastaan. dadkaanimcadan waxaa waaye dadka haddii la keeni lahaa meeshaan unukaaleh inay dhahaana ka baqi lahaa unukaaleh xataa meesha waa qaadan lahayeen dheh. hadda maya unukaaleh dhib ma laha, waa maa dad dhulku waa lahaan karaan oo ilaahay dadka sida loo soo kala horeeyo dadku, laakiin dhulku waa in markaasi yacni dadka ay ka faa'iidaystaan, qaybna dad ku noolaadaan, qayb xayawaanaadka ku noolaadaan, qayb isbitaal laga dhigo. laakiin magaalada dhan haddii laga wada dhigo ka hor meel dadka ay wada degan yihiin, xaggaas aad u jeedid hadda waxaa ku nool 9 rooyin ayaa meesha lagu hayaa, waa lagu dhaqaalayaa. ibraahim ka war arrinkaas. wallahi waa cajiib waay meesha 9 rooyin in loo daayo, keliya loo daayo xayawaanada. hadda waxaan tegi doonaa qaybta hawdka ayaan tegi doonaa oo shimbiraha iyo waxaas iyo loogu talagalay, bal ina keen qaybtaasaan tegi doonaa. hadda waxaan galaynaa meel yacni jiq ah ama hawd ah oo
dadkan ay iska maraan laakiin sidaas oo kalena xayawaanaadka la doonayo inay markaas ay ku noolaadaan ama ukumahooda ay dhigtaan tan waa waddo dadka ay qaadaan tanna waa waddo kale marka waddadan ayaan qaadi doonaa anaga oo hadda kama baqayna soomaan wax oo maya hadda libaax iyo dawaci iyo waxaas iyo inay naga soo horbaxaan ma jirto meeshaan waa meel iska jiq ah ama tuug inuu naga soo horbaxo mobeelkan wax ku duubayna iyo inaga dhigtaan ma jirto ya si fiican dawacadana meeshaan ka soo bixi karta xitaa waxa waa mid oo mid ee rabta la siiyey maa mid waxay rabto soo qaraabato waa xitaa haddaan la siin xitaa magaaladaasaa wax ka soo cuntaa qashinkaasi iska soo fogataa marka waad u jeedaa shimbirahaas aad maqlaysaaba ku raaxaysanaysaa codadkooda shimbir qaaliso soomaali waxaan umalaynaa waa ka guurta magaalka bisig shimbirahaasoo kor mari jira la arki jira makhribada kuwii oo boolboolada dhihi jiray ama xuurta ah hadda halkan hawd kale waa luga ku degaysaa xaafada dhinac kale ugu bixi kartaa halkan waad u jeedaa si aad markaasi beertan ama hawdka ah weli aad ugu sii jirto iirdada meeshaas isaga sheekaysanaya cuntadooda soo qaatay kawaran ciid wanaagsan meesha ku hayaan cadaan waay marka annaga la fiiri dadka adduunka cunto iska soo qaadanayaan meeshaani wax ku cunayaan oo xaafadahooda ka fog nabaday ku haystaan canshuurtooda laga qaadaa lixdan sana waxaan maraynaa annagana beertaanaa iskale guriganaanaa iskale ee axmed muriidi ma arki karo jaamac maadey ma arki karo ayay xirsi warfaa ma arki karo tan ugu daran waxay tahay dowladdeena dhulkii ay lahaydba in maxalaha lagu raaxaysto ayayba kiraysatayba iyadaaba sii kiraysanayso ay ka warane marka dowladda inaad dhulku siiso free aa ugu damaashaacdo ma jirta dheh taasaaba la haynin meeshaan cowska fiiri dar allo isaga baxaba annagana hal xaafada inta la daboolo waxaa lagu leeyahay beerta hebel hal guriya la daboola ama beerta banaadir iyo beerta hebel waa lagu leeyahay beerta nabad iyo beerta nabad yaa lah waaye ummadiyaa lahayd waa laga kireynoya laakiin hadda ummaddii le laga kireynaya waxooda ilaahay amarkiisa dadku waa kala hormareen ya meelaa free ku soo gasho maanta iyadana waxaa waaye waa shimbirihii nabada ku war waa aragtay yaa wax kaa qaada waa soo gasho askari ma taagna xitaa marka ibraahin oo bal ka waran nimcadan alaabtan waxaa aadamku ay gaareen alaab sheekada soo gaabo lagu fadhiisan jiray haa yacni dadkan wuxuu ilaahay u nimceeyey waxaa waaye inay bini aadan yihiin oo ammaanadii dhulka ay qaadeen ayay is ogaadeen marka ilaahay iyagana waa u nimceeyey annagiina ammaanadii aan qaadnay oo ballantii ilaahay aan kula galnay in dhulkan aan mas-uul ka naqanayno habeenii maalin dhiigaan ku waraabinaa ay qabiil qabiilaa la isku dilaa meeshaan bal ka waran hadda meeshaan waxaa waaye waa ya nabadda ka jirto nio qabiil haddii la tirtir laha waxaa isleeyahay waa dadkan hadda qabiil bay ka tageen maya qabiil iyagu waa aaminsan yihiin weli laakiin inay bini aadan yihiin is ogaadeen horta si fiican xadii yeesheen ya hadda fiir meeshaas hawdka duurkana iska socotaa cid ku haysta ma jirto waa shan goof camal la isku dara hadda weli intaan soo marnay in ka badan ayaa sii dhiman oo loogu talagalay intaasoo dhan dadka xataa looguma talagalin waxaa loogu talagalay in xayawaanaadka shimbiraha iyo waxaasoo kale ay ku noolaadaan balka war dad yani xayawaankii dawacadii iyo maxaa la yidhaha kaneecadii iyo biyo u furaayo oo yacni intaas nooleynaya ilaahay iyagana waa nooleynaya mugta waa sii jiraayan waa soomaali waxaa u rajeynaa kolley inay gaarto waxaa waaye waa waqtigii qaadane laakiin waxaa u rajeynaa waa inay ku daysadaan inta hadda aadid soomaali waxaa waaye taangisaa lagugu dilaa inaa waa maasanta hadda haddii aad dhahdo waxaa waaye waxaa halis u tahay in lagugu dilo maxaawaa maasantahay i dhahaysaa aaba daco lagugu raaca hadhe shukrana waxay ka tahay dagaalo lacagtaada dhiibatay maxaa mahadsaned i dhaha lagu leeyahay dirro cajiib marka ninki meeshaan wadadu iga leex ku dhaha wuxuu ku leeyay bliisii banay aa ku moodo annagana waxaa waaye waa geedahan waxa loogu talagalay bis waxaanoo dhan awdkan geedahan hadda meeshaan haddaa gashid
سو جقما إير هادو أسك جلينا عبسي كما قبو وقالينا إبراهيم كيدا هانا قوكو أن اللي حدانا تيجينا فيرسو تبادن إن لسو حلقة يعني قبو بها أمو وينتر كاة سيفي هادو حاجر الدمر كاكالي قود مينها أسكا سومر هادو تواليقو كفسة دي كودها هايان قفكي ماشان كاليقي سومر أو دمرة بالكوار هديل دباتيو ساس كم سوري موكت أنت بدن كرايم كأم دمبيه ده لعو إيه عدد كدمر كأ مالهن إسكانه بركة إيه مالهن يمادن أيام ميت قمر عبسان ومالهن حشيش أم بلايك وعبايو هلاية كدي بمن وحكو سمينة كفصان أي أم دلية أم مالهن كدو جاية لكن هو نادر واي نادر واي لكن أنت بدن مرايكن كي إنجليز كوي كده عدا أو وحية معها وح أو نادر حتى لما تيجي لكن أنت بدن وي كده عدا بركة فير هاد مشان meeshaan iska fadhiisanaysaa ama wax qoyska iska soo wadanaysaa iska sheekaysanaysaan cabsi kama qabtid marka waa ka laabanaynaa ilaa xagga gadaal waa la sii socon karaa waa cajiib soomaa soomaali waxaa urjeenaa wixii ka dambeeya dayn ila iyo in waxaa waaye waa dowladda aa u reebno aan dadka aa siisano dadkii waxaa waaye hal goofo oo xitaa aanan odxa ka baxayaan waxa lagu leeyahay maanta dalxiisa xagga u tegayna dalxiisa u tegayna lagu leeyahay meesha canna nuuc walba oo meel hawd ah halkan isbuuca dan markaad tegtidna waxaa lagu leeyahay goofkan ninkii la ahaa xirtay ka baxa leh markuu aragi laba maalin in meesha la yimid oo dad yeelanayso oo xiran marka meel walba saas u sii dumeeya dhibaato dhibaato aad u weyn ooska igiis istaagay ku leeyahay ooska iga jibin hadda meeshaan ka soo galnay ma ahe meel kale aan ka bixinaa ama albaab kale aan ka bixinaa bal aan fiirino meeshaan ka bixi doono alaabtan cagaarka waxaa waaye waxaa lagu calaamaday jiray biyahan qoyan aad u jeedid waa biyo xayawaanaadka loo soo furo gadashaad meesha dhulkan waa qoyan yahay laakiin biyaha waa kaasa xaggaa looga furaa meel biyo looga furaa jirto ujeed biyahaas okay si fiican biyahan gadaalay ka imaadaan waa la furaa ilaa iyo gadaal marka xayawaanaadka ku nool si aysan u oomin ee biyo ahaan loogu furaa marka hadda kanacii waxaa saa ujeedaa saa ujeedo waa waxaa loo waraabiyaa beerta sidii inay ugu soo dalag ugu soo baxay camal loo waraabiya loo waraabinaa marka meel gadaala laga soo furaa laakiin xayawaanaadka meeshaan lagu magacaabaaba back animal cajiib ilaahay wadankeena allah noo nabadeeyo aamiin aamiin waa maalin ciide aamiin aamiin kuwa aqbalo waa maasanta i raali noqonaya allah allah naga dhiga dhe akheeray muuqaalkeena intaasuu ku egyahay maanta bashaaraan waxaan u nimid inaan beertaan isaga soconno muusikada shimbiraha inaan iska dhegaysano socod waxyar hilibkii aan soo cunnay inaan waxyar ku dilno udxiyadii badneyd aan cunno ma aragtay inaan meesha isaga dilno marka ciid wanaagsan ciid wanaagsan akhyaaray waad wada salaameynaa waad u jeedeen kursigii iyo qashinkii waa iska diyaar qofkii caaggiisa wato meelahaanoo qashinka isaga tuurayaa waa ujeediin haddii aad daashan halkaanaad fadhiisanaysaa haddii kalena waa sii soconaysaa